shirweynaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo muddo laba cashaa ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan Hotel Sow ee waqooyiga magaalada Boorama, ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabay, kaasoo muddo laba cashaa ka socday. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha dhexe xisbigaas ay isugu jiraa golayaasha wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ay kala hogaaminayeen madaxweyne Muuse Biixa Cabdi iyo madaxweynaha hore ee qaraankani Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo goobtaasi xaadir ku ahaa islamaraantaasina lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe iyo weliba ku xigeenkiisii. Haddaba mas-uuliyiintaasoo aana mid ugu wareysanay afaafka hore howlka uu ka socdo shirkaasi ayaa waxay nooga warrameen sida uu maalimadani maanta u soo gabagaboobay shirka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ee muddada laba cashe ka soconayay magaalada Boorama. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ammaanka qaranku uu sugan yahay gudaha dalka oo dhan. Hadda Boorama inaan nagu joognaa shirka ka socdaa si wanaagsan hawshu u socotaa, kolley maanta gelinka dambe inuu soo gabagaboobo ayaa suuragal ah. waxaa nabadgelyo oo qurux badan idinba waa joogteen oo ka markhaatibaati insha allah qarankani waa sugnaanaya nabadgelyadiisu ummaddiisa usoo jeeda siday u dhan tahay. runtii taa madaxweynaha sheegay hawshuna imika waa degan tahay, kolley dowladdan oo taala si ay u xalinayso wax dhibaato weyn. waxa weeyaan waa dhulkii deegaanka ahaa ee daaqsimeedka ayaa kolley muran ku taagan yahay. wax dhibaato oo imika taagana ma jirto, waana la dhammayn doonaa inta harsan. Adisa Qaza waa siyaasiyiinta iyo ragga hadda xilka ka haya iyo golaha dhexe oo xisbiga iyo cid kasta oo maanta rabta midnimada Soomaaliland in ay isku mid noqoto oo si uniform ah ay cadaaladdu dalka u gaadho min ceelaha yeela la yaacdo. Heeganna waa u nahay idina waxaan jeclahay saxaafaddu inay nala garab gashaa. muhiim baa tihiin indhihii dalka tihiin iyo indhihii hore labadaba. aad iyo aad baad mahadsan. Doorta aad baad mahadsan tihiin xukuumaddu xisbiga iyadaa dhashay, xisbigu isaga xukuumadda dhalay. xisbiguna isagaa la xisaabtamaya xukuumadda. marka madaxweynaha waa la weydiinayaa, annaga waa nala weydiinayaa. halka hadda muqraadiyad baa ka dhacday, muxuu ahaa cutaag baa ka dhacay, bar diidan in laga saaro, bar ogol in laga saaro, mataqaana. laakiin haddana hadda goor waxaa la raacayaa majoritigu waxa ay mataqaanaa go'aansanaadaan. xisbiguna xisbi dimuqraadiya, waa xisbi wanaagsan, waa xisbi. hal arrin baan rabaa inaan fahansiiyo: kulmiye waa xisbiga ugu dimuqraadiyaysan, ugu buuqa badan, ugu hadalka badan. waxaas wax kale maaha. marka dadku shaqa socoto waxbaa la isweydiinayaa. haddii iminka gajadaad gashaan guriga oo taraasan qari aan la maqni, suurtagal maaha. digsi baa soo dhacaysa, koobaa jabaya, akhiritaanka qadafi camaa soo baxaysa. kulmiye waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi ka mid a mataqaanaa xisbiyada waddankan muxuu ahaa ugu waaweyn. waa xisbi laba jeer guulaystay, waa xisbi majoritiya, waa xisbi dadka ku jiraa kala aragti yihiin. laakiin markay gaadho qaraannimada iyadanta xisbiga meel soo wada joogsanaya. kala aragtida maxaan uga jeedaa, wuxuu imika madaxweynuhu yidhaahdo fikrad ka duwan maanu qabi karno, de waanu sheegaynaa, ceeb maaha. isagu markuu joogay demig xeenka ahaa madaxweynaha xisbiga oo guddoomiyama xisbiga markaa muxuu aha siiraanyo, wixii fikrade ka duwan waa loo sheegay muusena madaxweynahan waanu sheegaynaa. markaa imika waxaanu ka shaqaynaynaa dhisidda xisbiga. su-aasha kale mid waad ku mahadsan tahay. horta marka dibadda la jooga ee xisbiyadu tartameedku waa xisbiyo, inta xukuumadda noqotaana waa qaranka Soomaaliland. soo intaa maaha, waa qaranka Soomaaliland oo labada xisbi qaran ee kale ee mucaaradka ah waxay ka tirsan yihiin qaab dhismeedka qaranka Soomaaliland oo macnaheedu tahay waxay ka dhigan tahay waad Soomaaliland. laakiin su-aashu waxay tahay, anaa fuulaya marta lagu kala duwan yahay baahida iyo duruufaha jira qarankan waxa ay yihiin mudnaanta horumarinta bulshada Soomaaliland. waddani wuxuu lahaa anaa horumarinaya, kulmiyena wuxuu lahaa anaana soo horumariya, iminkana sii horumarinaya, ucidna wuxuu lahaa anaa horumarinaya. horta wax intaa ka duwan oo weyn oo meeshaa jira ma jiraan. waa intaa annagaa hooyadaa matalna, annagaa hooyada kale matalna, annagaa hooyada kale matalna. markanu qaranka nahay ee ay tahay dowladnimada marka qodob baa meesha ku jiray uu madaxweynuhu aada carabka ugu adkeeyey oo ay ahayd doorashada maxaan ku dhahdaa dee golaha wakiilada ee inay shan sano ku dhammaato la rabay oo sanadkii 15aad sii gelisa. taasi oo madaxweynuhu aada carabka ugu adkeeyey, anigu qodobaan ku dhaliilay halkaa ku jiray madaxweynaha oo dee hadday doodii noo bilaabantay madaxweynuhuna dhanku ka tagnaa ka sheeg, aniguna waxaan leeyahay madaxweyne, beelaha Soomaaliland waxa weeyaan beesha dhexe waxay leedahay 60 ku dhawaad kursi oo golaha wakiilada. madaxweynuhuna shalay tala wuxuu barnaamijka soo saaray
إن لحن كلمة تناسل يعني بس الله حي قارن ماذا وتناسل أنتي كلا يحنا وحبك بيشك تشوقني بعد ما حسنت هرنتي وحكنا عي هل كان أي نمان تشوقنا هوتيل كساو مقالة بورمة شراء دي أذوق ما بدنا وشركة اللي حادا كل حد حسب بقى عادي جها رنتي شركة سو حك سوق أي مقالة ما نحبني كل حد حي هل دور كي حسب قارن باك سوق أي مقالة أنتو دي بدنيت وحي وضن كدك أو شخصيات كم قنامو يعني أنتو دي بدنيت رنتي وأي شوقتي أن سيد مقراضي أو نكسن وينه فديه ومتحون حوين كفديه وقوله إن فلنت فديه أو قوله ده فديه أو أنت بفديه مكرونتي إن ضاضف في عم بكرد عي دور شو يم بكرد عي إن سيد مقراضي متحون هالك أنت صفر استبي والحسب جا أول واحد ده شرط السنة دي هرسا إنه حسوسا نعي وحكلا يرجع نان شري حسب جا إيو يو حكومة وحلقة وحلو يد سنور تربو هذا نمط حس وحلو يد شرار السمال لأنه تربو السمال اللي بكمته متحون هنا يجو قرنكو وذا مثلا لكن ربو هو اللي وحي بها إقبان وأنه لو رجي أنا أنا جاهي إنك هاللي بدي أيوه دينين أيها إنه قدر ميت وأيكم ده هاي سيد عدالة ده هرمركا وحي بها فر بدن ودي قبل كان ستمان يعني إن لدم ما يستروا أو أدي نبدي تاي أو مدحينه هذا كوربا وقامي يس نبدي وضدي كفري هدي إما كلو سر رجنا حقي كلاه هرمركنا وبلغ على رنتي سيد وضد إسكو حلا een qorlugdi buu hoode isku soo wada duubo shirkani muddo labada casha qaatay ay ka socday gudaha magaalada Boorama isla maraantaana ku qabsaday golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa lagu soo gunaaray si isku duubni halkaas oo laga soo saaray xeerar badan oo xukuumadda iyo waliba xisbiga ay ku dhaqmi doonaan Soomaali Cabdi Axmed Kareen Kalsan TV gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal